maxaa ka dhaxay dalalka Djibouti iyo Soomaaliya? 20 sano u dambeeyay xiriir noocay ah ayaa ka dhaxay Soomaaliya iyo Djibouti. Door intee le'eg ayay dawladda Djibouti ku lahayd dhismaha qaran Soomaaliyeed oo taabagal ah? Jawaabaha su'aalahan waxaynu wax badan kaga ogaan doonaa inta aynu ku guda jirno warbixintan oo aynu diiradda ku saarayna xiriirka qotada dheer ee darisnimo, Soomaalinimo iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labadaasi dal. Taariikhan markaa aynu dib ugu noqono kadib afkambigii Maxamed Siyaad Barre 1919-kii labadii shirii ugu horeeyay dib u heshiisiinta ee loogana gol lahaa in dib loogu unko dawlad Soomaaliyeed ayaa waxay ka dhaceen dalka Djibouti bilihii Juun iyo July 1919-kii iyo shirweynihii carta shirkaas oo ahaa kulanka isdaba jooga oo lagu qabtay magaalada carta ee dalka Djibouti intii u dhaxeysay 20-kii bishii April iyo 5-kii May ee sanadkii 2000. Ujeeddada kaliya ee dawladda Djibouti kala hayd igleelka shirarkaasi iyo martigelintoodu waxay ahaayeen mid ay u arkayeen waajibaadkii saarnaa walaalahooda ummada Soomaaliyeed ay ku gacan qabanayeen, waxana ka dhashay guulo wax ku ool ah oo la taaban karo oo aanay ka masuugi karin mahadhooyinka taariikhda maguurtada ahi. Kusoo dhawaada carta, kusoo dhawaada buurta Ugul, kusoo dhawaada waddankiinii labaad Jamhuuriyadda Djibouti. دولدة هي الشعب غير جيبوتي اد ولا لها تهين وغوغشن ايدين في ديي سي اد وضا تشتان ونا وضا قوان ستان ديبو ديسكا قران كي سومالياد اي بربري دمان ummadda reer Djibouti waxay heegan u tahay adeegiina, iyagana mahad ballaadhan ayaan u celinayaa. Marka hore aniga oo ku hadlaya magaca dawladda, dadweynaha Djibouti iyo magacaygaba aan idhaahdo soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada gogol nabadeed, ku soo dhawaada waddankiinii labaad, farxad weyn ayay ii tahay inaan idiin furo shirweynahan taariikhiga ah, shirweynahaas oo lagu tilmaami karo kala bayd taariikheed, astaan ididiilo oo beddeshay quus iyo xanuun sannado badan ku habsaday ummadda Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo shirarkaasi ugu horreeyay ee lagu unkayay nabad waarta oo kaana qaada Soomaaliya, waxay dawladda Djibouti sidoo kale gacan mugle ka qaadatay kuna ammaanen beesha caalamka iyo hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa Afrikaba doorka darisnimo ee mid dhaqaale iyo mid fikirba ay waqtiga u gelisay nabadda Soomaaliya. Waxaana qodobadii ugu muhiimsanaa shirarkaasi ka soo baxay aanu ka soo qaadan karnaa. Qodobadii ay ka mid ahaayeen iyogleelka dowlad federaal oo loo dhan yahay oo ay ka mid tahay maanta xukuumadda hoggaanka u haysa iyo sidii loo hirgelin lahaa ciidamo kala duwan oo nabad ilaalin ah oo ka socda dalalka saaxiibka la ah dawladda federaalk ee Soomaaliya oo ay hormood u ahayd dawladda Djibouti isla markaana qaramada midoobay laga codsaday in la keeno ciidam nabad ilaalin ah oo ka qayb qaata xasilinta amniga shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada baaxadda leh ay ku hayaan kooxaha nabadiidka ah ee ka soo horjeeda dawladda Soomaaliyeed. Intaa wixii ka dambeeyay xukuumadihii kala dambeeyay hoggaanka u soo qabtay Soomaaliya ama saddexdii madaxweyne ugu dambeeyay dawladda Djibouti mar walba waxay la barbartaagneen hiil iyo hoow walaalnimo sidii ay mar walba u muujin lahayd in ay tahay Djibouti garab ka mid ah oo jecel shacab Soomaaliyeed oo horumar gaadha. Taasina waa ta keentay in madaxweyne kasta oo yimaada talada ummadda Soomaaliyeed hoggaan u noqda in dawladda Djibouti ay ku soo dhaweyso meeqaam sare islamarkaana ay u fidiso gacan walaalnimo oo kana caawiso hiil iyo hooba wax kasta oo kaga xidhmo markaasi. Waxaana taa markhaati cad u ah madaxdii kala duwaneyda soo qabtay hoggaanka dawladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwa hadda ka taliya iyo bulshada inta garaadka u saaxiibka ayaa qiraya Djibouti iyo
hanka ay ka taagan tahay umad Soomaaliyeed oo iskeed u istaagtaa isla markaana heesha xasilooni nabad waarta iyo daris wanaag aynu ku bilowno madaxweyne Sheikh Shariif iyo Sheikh Ahmed iyo xukuumadii uu garwadeenka ka ahaa door intee leeg iyo xidhiidh noocii ah ayaa ka dhixayay tilabada koobaad ay qaadayso jamhuuriyadda Djibouti ee waa tilaba isdabayaala oo hoggaaminaya madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle sidii Soomaaliya loo gaari lahaa nabad ma aha mid lama filaana waa mid laga filaayay waxaana shaki ku jirin dadaalkaas isdaba jooga inuu Soomaaliya gaarsiin doono nabadgelyo iyo inay ku soo laabato meeshii ay ka joogi jirtay adduunka waxaa lagu guuleystay in tababaro kala duwan ay ku soo qaataan meelo kala duwan ha noqdaan tababaro ciidan iyo mid saraakiileed kanina wuxuu ka yahay qayb muhiimadda gaarka uu leeyahay waxay tahay luqada tababarka ayaa ah luqad mubaashir ah maadaama aan nahay isku luqo waxay fududaynaysaa askariga carbintiisa inuu degdeg u fahmo duruusta uu qaadanayo taasna waxay door weyn ka qaadan doontaa marka uu gudanayo waajibkiisii in uu u guto si faham iyo cilmi ku dhisan waxaan rabaa inaan jaleeco بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على بعد مدحوينها وحن كول هذا اني حالة الصومالية هي سيدة لو قبها ان لو در درق ليو حالة امنقة ايو متحقان قرقار كبني ادن مو ايو ديبو لسك دلك كنتي اذا اسولا قرن ان اهلن تاسو اي واجب مقدسة تاينا محايا هاتو لقا قابن رجيدة نوحايتا ان aynu ku xigsiina madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddii uu hoggaaminayay sideebuu ahaa cilaaqaadka siyaasadeed ee mid dhaqaale iyo mid walaaltinimo ee ka dhexeeyay maad helina wixii aad rag soo qabatay dhammaankaaga maad helina waxa aad maanta nin arag arag taagan tahay kaaga maad helina soomaaliya Djibouti kama abaaldhici doonta mustaqbalka haddii aad yiraahdo safarkii ugu horeeyay ee si rasmi ah aan dalka uga soo baxo aan booqasho rasmi ah dibadda ku imaado inaan ka bilaabo Djibouti arintaasi macnayaal badan iyo qiimi badan ay anaga noogu fadhida macnayaal qiimaha ugu weyn ee noogu fadhida waxay tahay marka hore inaan dawladda iyo madaxweynaha iyo dadka reer Djibouti aan la wadaagno oo aan u muujino abaalka aan u tirinayna in ay noo galeen deewa un sheeg-sheegaynaa muugiye ma gudi karayno marka inaan dhahno waa mahadsan tihiin maadaama dowladdii ay ku meel gaarka ka baxday oo hadda dowlad rasmi ay tahay inaan dhahno waa mahadsan tihiin waxay ahayd ujeedada ugu weyneed ugu horreysay midda labaadna waxay ahayday madaxweynaha iyo dowladda Djibouti inaan la wadaagno muddadii gaabneed ee dowladdani ay jirtay wixii noo qabsoomay iyo wixii caqabad ah naga hor yimiday si aan talada iyo waayo aragnimadiisa madaxweynahaana aan ula wadaagno furitaankeedu wuxuu ahaa dib u habaynta iyo dayactirka muxuu ahaa dawladda Djibouti ay noogu deeqday oo ay ku sameysay ayaan dib u furnay xarig uga goynay laakiin safaaradu way shaqaynaysay waana joogeen mumasaliinta dalka halkan muddo dheer ilaa intii dee labadii sano dowlad la'aanta Soomaaliya ka jirtaba way joogeen laakiin haatan dayactirka iyo dib u habaynta dowladda Djibouti ay nagu kaalmaysay oo la dayactiray oo dib loo habeeyey furitaankeedii ahayd aniga maanta waxaan sameeyay marka soo dhaweynta iyo maxaan ku raadahay muqaabalada iyo farxadda dadka reer Djibouti oo dhan ay noo hayaan waan ka mahadcelinaa idina aada u mahadsantid madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah madaxweynaha hadda talada haya dowladda federaalka ee Soomaaliya isna muxuu ka yidhi xiriirka Djibouti iyo Soomaaliya ka dhexeeya bismillaahi raxmaani raxiim horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweynta wanaagsan ee waalkay Ismaaciil Umar Geele ugu soo dhaweeyay iyo dadka reer Djibouti ee waa gurigeyga labaad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay safarkaygu wuxuu qayb ka yahay safaradii aan ku soo maray dowladaha ee ciidamada Soomaaliya ka joogan si aan dee uga raadino taageero macaawino dhan walbaba ah si aan qoloyinka nabadiidka ee shabaabka ah ee argagixisada ah ee aan isaga celinno maanta waa maalin taariikh ah waa maalin weyn oo aan markhaati kulligeen u nahay furitaanka free trade zone-ka
أفريكا وين الحمد لله إنا نقطة جيبوتي وحوي وحكلية وانسلي هاي كيني كرا نبط يبرواقو يدقنا شو حسلوني السياسة ديد وحي تهي إنو دقالها سلح قلوه أو دعوه economic integration مانتان أنجوغنو ماها وحن أركينو وح أكسدنتياه وح شلأه ماها ووح قالي وقت بدن إيا شاق بدن إيا vision إيا هجان ونأكسن ووالكين إسماعيل عمر قيلا تاسو يدن كتمد ووشاقين قد أهان دادك رير جبوتي أو هجان كودا ونأكسن سي ماركتو ودا وصعودا أو لا شقية وحن أركينا إن أمدى في جبوتي ديارو تاهي هور مركات نقالي أو كل جنان كو تامين إنو إنه كدع دو جيست أفريكا وحقيقة كترجمي سه حريركا لبدا دل إيا لبدا داد ووالها أه حريركا ستاريخي أه عن لين نهي إيا حريركا غارك عن لين نهي وحوي حرير بلشو حرير داد إيا داد أه محام كورا حرير أمني إنان حوجنو سكاشيغا حدينو غطو دانكا نقالها إيا وحوضا قبسيغا أرنتو قوميمسان سكاشيغا أرماه أمنيغا إيا والا داقالنكا قولوينكا أن أرقحيسا داه ورنتي مالين والبا ومادة صوماليهد ومحبا قلبسان سي أرحان دراه أولاينا إياه أبر برنا يا هانتيدا وحان آدي أترنتي كاغا مهد علنا يا ليدرشيب كاغا هوغان كاغا وعاد قيب وغطا هاي لدقالان كأرق حسادا وعاد نوصو بيرسي عيدا تياله وهيل ولا اللي يرهدو ونفتو ده أهورايا دفاع دل كان يداد كودا حقيقتنا وحان اللو بكرنا معها انت جبوتي iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya wada hadalkeena maanta iyo bari inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan waxa maasanta madaxweyne soo dhawow inaan naga ogolaataan inaan idin soo gaarsiino fariin aan dadweynaheena ka sidno oo yaani rajo ya hambaliyo iyo yaani in dirigelin aan nidin sidno nabad iyo walaalnimo iyo iskaashina raacino in nabaddu in aan ka wada shaqeyno in aanan nimba waxay u karayo uu ku kordhiyo in walaalnimada aan ficilan aan nooleyno ama aan ku dabaqno nolosha caadiga ee dadkeenna dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo iyo deefba waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano anaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheennu leeyahay waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qeyrkeed inta ay daahday in ka badan inay qeyrkeed dhaafto in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa in wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Thank you.
dhinaca taageerada dowladda Jabuuti iyadoo mar walba ka shidaal qaadanaysa wacyiga iyo duruufaha la soo darso ummadda Soomaaliyeed waxaan la soo koobi karin mid dhaqaale iyo mid ataakulo ay waqtiyadii kala duwanaaya abaaraha iyo masiibooyinka fatahadaha wabiyaha ay ku caawiyeen walaalahooda Soomaaliyeed kuwaasoo aynu ka soo qaadan karno ama ka xusi karno mid iyo laba taasoo ay ka mid ahaayeen tii dhaqaale ay ugu deeqeen shacabkii ku fatahay wabi iyo diyaarado kala dambeeyey oo u siday raashin iyo agabka gurmadka iyo samata bixinta dadkii ay duruufaha kala duwan la soo habsadeen tii aad iyo aad ay maaritaanay noo taabatay dhibaatadaasi waxaan jecelnahay inaan la wadaagno walaalahayo horeyna dabcan dhakhtarro waa u soo dirnay oo waa ka qayb galeen maaritaanay daaweyntii dadkii ku dhibaatooday dabadeed akoonyadii laga furay baananka Jabuuti dadku wixii ay ku rideen ayay dowladda Jabuuti u dhiibeen dowladuna waxay ku soo hagaajisay safaaradda anaga maanta waxa sharaf noo ah inaan ku wareejino gudigii u qaabilsanaa maaritaanka taakulaynta iyo taageerada marka waxaan leenahay shacabka Jabuuti intaas inaad samaysaan iyo in ka badanba waxaa keenaysa waxaynu sunnaha keenaysa aad baadna u mahadsantihiin Ilaahay ha idin barakeeyo iyo hoggaanka wanaagsan amnigiina Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amni idin siiyo horumar iyo nolol wanaagsan idin siiyo annagana insha Allah dhibaatada Allah naga bixiyo marka mudane safiir aad baad u mahadsantahay amaanadii lagu soo dhiibayna waad gudatay waad bixisay waana kaa gudoonay waad mahadsantahay gurmadkii horena way noo soo gudbimadeen haddana way noo yimaadeen iyagoo weliba shacabka reer Jabuuti ay dhaqaale iska soo ururiyaan waa idinka anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waan idinkaga mahadcelinayaa walaalnimada aad nala garab taagantihiin mar walbanood ku mahadsantihiin wejigii labaad ee ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadkii ay saameeyeen fatahaadaha wabiyada dalka gaar ahaan magaalada Baladweyne ayaa diyaaradan dowladda aan walaalahan ahay ee Jabuuti uga soo degtay garoonka aadan cad ee magaalada Muqdisho diyaaradan ayaa si degdeg gargaar isugu jira joodariyaal malakaneecooyin iyo tendhooyin loogu talagalay inay hooy ka sameystaan maadaama ay ka barakaceen guryahooda safiirka dowladda jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya Soomaaliya danjire aadan xasan aadan oo ku wareejiyey guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin walaalo isla markaana ay ka qayb qaadanayaan dhibaato walba oo soo wajahda dadka Soomaaliyeed waxaan mar kale maareeytaanay idinku wareejinaynaa iyadoo ay farxad noo tahay inaan ummada reer Jabuuti oo madaxweynuhu ugu horeeyay ka gudoono hadiyad ay u soo direen walaalahooga Soomaaliyeed ee ay saameeyeen daadadka maareeytaanay daay waxa maanta ina soo gaadhay sidii aan shalay sheegnayba diyaaradii siday qalabka caafimaad iyo agabka loogu talagalay in dadka si dhaqso ah loogu gurmado waa diyaaradii labaad ee sida gargaar oo dowladda aan walaalahan ahay ee Jabuuti ay u soo dirtay Soomaaliya waxana maanta ay keentay tendhooyin si ay hooy ugu sameystaan dadkii ka barakacay guryahooda oo ay saameeyeen fatahaadaha wabiyada safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan oo mar kale ku wareejiyey guddiga qaran ee fatahaadaha ayaa sidoo kale wadamada saaxiibada dhowlaha Soomaaliya ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan sidii loo caawin lahaa isla markaana loo samato bixin lahaa dadkii ay saameeyeen fatahaadaha wabiyada waxaa sharaf noo ah mar kale inaan maareeytaana madaarka Muqdisho ku qaabilno diyaaradii labaad ka timid Jabuuti oo sida maareeytaana gurmadkii dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti ay ku ballan qaadeen diyaaradana sidii diyaaradii hore waxay sidaa qalab gurmad laakiin markan waa tendhooyin kaliya oo tendhooyin kala waaweyn waa 15 tan waxay sido laakiin waa tendhooyin kaliya ayay tan sidaa waana diyaaradii labaad ayna soo gaadha waxaan mar kale rajaynaynaa maaritaana walaalahayaga Soomaaliyeed dowladaan iyo shacab ahaanba maaritaana guulayaan u rajaynaynaa gargaaridaasi waxay ahaayeen kuwa ay walaalahooda dowladda Jabuuti iyo shacabkoodu isku tiirsanay ay ku tarayeen ummad Soomaaliyeed oo dhibaato la soo daristay dhanka kale suurtagalnimada amaan dhameystiran oo ummadda Soomaaliyeed ku noolaato waxay dowladda Jabuuti marar kale duwan tababaray iyo taakulan dhinaca ciidamadaha u fidisay booliska iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kani waa dugsiga tababarka ciidanka booliska qaranka Jabuuti ee Idris Faarax Cabane oo ciidamada Soomaaliya ay ku qaadanayeen tababarka calamadan babanaayay waa kuwa jamhuuriyadda Jabuuti, Soomaaliya, Talyaaniga iyo Midowga Afrika.
muqaalkan hortiinu waa taliyaha ciidanka booliska qaranka Jabuuti gaashaan la sare Cabdullaahi Cabdi Faarax oo ay hareere socdaan saraakiil ka socda midowga Afrika Talyaaniga iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxayna salaanta calamada afarta ka qaadanayaan cutubyada goobta ku sugan ciidamada booliska qaranka Soomaaliya ee dugsiga Idris Faara Cabane ku qaadanayay toobarka wuxuu ahaa toobarkoogu mid qayb ka duwan leh waxaana kamida leeshaanka dagaalka iyo toogta sida muqaalkan hortiina aad ka arkaysiin oo ay had iyo habeen beheegan u hayeen inay baraan saraakiil kala duwan oo ka socda Talyaaniga midowga Afrika Jabuuti iyo saraakiisha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyaguna la socday toobarka sawirkani waa goobta ay ku baranayeen leeshaanka dagaalka
hoolkan ama qolkan weyni waxay ku qaadanayeen casharrada kala duwan ee qoraalka oo ay mar walba ku baranayeen toobarrada joogtada ah ee ay dugsiga ku qaadanayeen. Muqaalkani waxa uu ka mid yahay sida loo badbaadiyo haddii mas-uuliyiin ay qabsato qalalaaso iyo rabshado ama mas-uul sare ay halis galaan oo la badbaadinayo, waana casharrada iyo toobarrada muhiimka u ahaa lafdhabarta aqoonta ay kororsanayeen ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uul sare ayaa soo degaya waxa uuna ka hortagaya dad wada dibadbax cabashooyin kala duwan leh, kadibna dadka ayaa waxay halis gelinayaan mas-uulka habkeesa loo badbaadinaya. Tababarrada joogtada ah ee ciidanka booliska qaranka Soomaaliya ay baranayeen waxaa ka mid ah ka hortagga rabshadaha iyo mudaharaadyada, waana kan iyagoo soo bandhigaya habkii ay tababarka ku qaateen. Waxaan iyana la hilmaami karin doorka ay la dagaalanka cadawga umadda Soomaaliyeed kula jiraan ciidamada xiil walaal oo dhiiggooda iyo nafahoodaba u huraya sidii ay walaalahooda Soomaaliyeed uga dhicin lahaayeen cadawga caadaystay dhiiggooda. Inkastoo haddaba aynaan halkan ku soo koobi karin walaaltinimada iyo wax isku haanshaha shacabka Jabuuti iyo umadda Soomaaliyeed, oo aynaan ka dhammaanayn waxtarka Jabuuti ee walaalahooda Soomaaliya ay mar walba la soo barbartaagnayd oo ahaa mid soo jireena islamarkaana ah guyaal badanna sii jiri doona, waxtarka umadda Jabuutina uu yahay mid ku dhisan isirwadaag iyo ood wadaag ay mar walba la barbartaagan yihiin umadda Soomaaliyeed. Maxaa loo macnaysan karaa hadalladan siyaasiga ah ee ka soo yeedhay mas-uulkan ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya? Durbaanada kala fogeynta ah iyo isku dirka ah ee uu daboolka ka qaaday wasiir Dube waa kuwo salkoodu yahay sidii loo kala fogeyn lahaa shacabka xariirta ee ku midaysan walaalnimada magaca Soomaaliyeed oo ay ood wadaag ku yihiin siyaasiyiinta bulshada kala duwan ee fikirkoodu caafimaadka qabo islamarkaana ka warqaba xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labadaasi dal, ayaa iyagu aragtidan ku sababeeyey inay tahay mid meel ka dhaca islamarkaana ka hor imanaysa walaaltinimadii soo jireenka ahayd ee ay shacabka dowladda Jabuuti mar walba la barbartaagnaayeen walaalahooda Soomaaliyeed. Shirkii ugu dambeeyey igad ee lagu qabtay Jabuuti, Soomaaliya waxay geysay cabasho ay ka cabanayso Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Shirkaasi waxa ka soo baxay in guddi laga magacaabo xaqiiq raadina. Waxaa oday looga dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sida nidaamku ururadu yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu magacaabay guddi ka kooban 6 qof ilaa 7 qof. Waxaan u malaynayaa 7 qof, haddaanan qaldanayn. Guddigaasi markay hawsha loo dhiibo inay ka soo warbixiyaan reer Jabuuti maaha, hadday reer Uganda yihiinna reer Uganda maaha, hadday reer Carab yihiinna Carab maaha. Ururkaa shaqada u diray ayay hawshooda qabanayaan, iyadaanay u report garaynayaan. Guddigii waa hawlgashay, magaca ururka IGAD bay ku hawlgashay. Xubnuhu way u badan karaan waddan ama badal, Jabuuti way u badan yihiin xubnuhu, laakiin cidda ka amar qaadanayaan iyo ciday u warbixinta u report garanayaan u gudbinayaan labaduba waxa weeyaan madaxda ubur goboleedka IGAD oo ay Soodaanka madax tahay imanka. Warbixintay soo saareen waxaan ka soo qaadayaa 2 qodob oo nuxurkood u waaweyn. Faragelinta ay ku dacwoonayso Soomaaliya inaanay siday u sheegeen aanay u jirin, amba dacwad urur goboleedka IGAD la dhex keeno aanay istaahilin. Qodobka kale muhiimka ay soo saareenna waxa weeye nuxurkaynu ka raacayna dowladda Soomaaliya
ciraaqaadka ay u goysay kenya inay ku degdegtay oo wixii laba dowladood ay xidhiidhka ku kala goysan jireen inaanay meesha ka dhicin. Dowladuhu dhibaato intaa ka badan iyagoo isku qaba, xataa qaarkoodkii oo dagaal ka dhex socda kuma degdegaan inay xidhiidhka kala goostaan. Laakiin soomaaliya yacnii may ahayn yacnii afka ka dhowri maaye, yacnii diblomaasiyad caruureed bay ciyaareen oo aan ahayn aan mas-uuliyad badani ku jirin. Soomaaliya way saluugtay warbixintii, way saluugi kartaa, way ka hadli kartaa, laakiin waxa la yaab leh soomaaliya markii ay muxuu ahaayey ay heshiiskan ay diiday waxay cambaaraysay jabuuti iyo madaxweynaha jabuuti, waxay isku khaldeen jabuuti iyo igad. Jabuuti mas-uulka ma aha warbixintan ay soo saareen gudub, ismaaciil gumar geelana mas-uulka ma aha. Hadday cid u cabanayaan amba cid dhaliilayaan amba ku cambaaraynayaan ururka igata cambaareeyaan, muxuu ahaayey waxay ka cabanayaan cabashadooda ha u gudbiyaan ururka igad. Hadday leeyihin reer jabuuti ay u badnaayeen no matter, ha u bataan weligoodba, xataay soomaaliya wada noqdaan waxay ku hawlgelayaan waa magaca ururka igad, mas-uuliyadda ururka igad. Marka soomaaliya wallaahi waxaan u soo jeedin lahaa inuu arrinkaasi hoobo yahay oo jabuuti ay iskaga khaldameen iyo ururka igad. Haddii ay ku doodiso soomaaliya ninka madaxda ka ah guddigan xaqiiq raadinta amba xubno reer jabuutiya ayaa ku jira, wixii qalad ee ka dhaca masalan jimcida qormaha ka dhexaysa riboorka soo saarto waxaa sekretariga guud waa Antonio Guterres baa layidhaa. Hadday soomaaliya dhaliilayso qaraar ka soo baxay jimcida qormaha ka dhexaysa, ma waddanka Boortaqiiska ayay u qabsanaysaa mise waa arrin ay leedahay jimcida qormaha ka dhexaysa? Sidaasoo kale weeye markaa ninka u hadlayay soomaaliya ee wasaaradda warfaafintu runtu si siyaasi ay ugu hadlay marka hadalkiisa la dhadhansado, waayo dee iskumuu qaldeen in diblomaasiyadda sida hadduu ugu aqoon yaryahay aqoon u leeyahay yacnii qaladaad ka yimid ururka igad hadday qaldameenba ugu xambaariyeen muxuu ahaay Jabuuti.
markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cusub 24 TV kala soo wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cusub 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda cusub 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.